أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دواد ورك قلم نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار قمبيل كفرود داو وراركي قدن بي يوا قلم نما أربعة أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق علوس جنرال كتير سنعيدة مدى حوق الدالك صوماليا أو وعدكم مرينو اللوريق دون قرون كالديارة ده يدك دمقالة ده مقدشي سلمركاسينا جنرال كان أيا أود بوحدة كلها عيدة مدى حوق الدالك صوماليا وجنرال هوية سلمركاسينا أدلقان ده وايي نقنك مدحوينه وقت جيسا دمادية فرماجو جنرال هوري سوينو آمين سنا مدحوينه وقت جيسا دمادية فرماجو أياها تكا قوستي جنرال محمد محمود كورونتا وكم دها سراكي شعيدة مدى حوق الدالك صوماليا كوهد أود بدن ayaa sheegay in uu la wareegi doono gabi ahaan degada iyo airport-ka magaalada Muqdisho hadii muddo kororsiga laga noqon waayo maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhamaado waxa la saxiixay waan la wareegayaa airport-ka iyo degada aniga iyo ciidankayga waan ka difaaceynaa Muqdisho dulmiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayuu yiri General Koronto waxa uu sheegay in taliyaha booliska gobolka Banaadir loo dhiibay ee Faarax Qaroole inuu Al-Shabaab ka soo goostay oo la isku aamini karin iyo sidoo kale in Fahad Yasin uu yahay Shabaab la wareegay taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed gabi ahaanba waa Shabaab la isku mahallayn karo waanina la arkaynin ayuu yiri ninka u magacaaban nabadgelyada qaranka oo hal maalin la arki karin dhumanaya taasi ayaa la yaab ku noqotay ummada Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho uu ilaalin doono ilaha dhaqaalaha isla markaasina ay ciidankiisa la wareegi doonaan isagoo xusay in waxa ugu daran ee dalka burburo inay tahay magaalada ama caasimada aan ilaashanno hadda kor caasimada ayuu ka burburay dalka laakiin hadda annaga ayaa waardiyeynayna ayuu yiri generaalka ayaa wata 40 gaadiidka kuwa dagaalka ahi oo hubaysan wuxuuna hoggaaminayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed asigana ka amar qaataan waxaa socda sidoo kale abaabul ciidan oo dhinacyada mucaaradka iyo dawladda federaalka sameynayaan waxaa muuqata markaan in cudud ciidan iyo hub la isu aruursanayo xaalka Soomaaliya ma sahlana lama oga waxa dhici doono haddii xaaladda siyaasadeed ee dalka sidaani sii ahaato dhowrka saacadood ee soo socota iyadoo midowga Yurub uu sheegay inuu tallaabo cad ka qaadi doono dawladda federaalka gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo haddii uusan ka laaban muddo kororsiga xoogga ahi madasha badbaado qaran maamul goboleedyada qaar midowga musharaxiinta iyo aqalka sare ku midaysan yihiin ayaa dhankooda sheegay inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhan ahay muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee xaaladda faraha ayay kasii baxday ciidamadii ayaa kala goosanaya iminka waxay tegaysaa qabiil walba generaalkiisa hala baxo hana kasoo horjeesto madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale farmaajo awood sharci ahi ma u leeyahay darajo ka xayuubinta Saadiq John golaha biduga musharaxiinta iyo siyaasiinta mucaaradka ayaa sheegay in aan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xilka qaadis iyo magacaabis samayn karin maadaama uu dhamaaday sida ay yiraahdeen muddo xileedkiisii sharciga ahaa ee ku ekayd 8 Febraayo senator Abshir Maxamed Axmed guddoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo uusan waddo sharci ahi u marin tallaabada uu qaaday ee ka dhanka ay Saadiq John wuxuuna soo qaatay dhowr qodob kow taliyaha ciidanka booliiska waa in uu magacaabaa guddi anshax oo baara kiiska sargaalka waxaa ku jirta in sargaalka la dhagaysto kana soo tala bixiyo tallaabada laga qaadi karo laba guddiga waa in uu ku jiraa ugu yaraan hal sargaal sare iyo saraakiil kale saddex tallaabada ay soo jeediyaan ayaa loo gudbinayaa madaxweynaha si uu ugu soo saaro xeer madaxweyne haddii tallaabadaasi ay tahay ka saarista ciidanka waa in uu soo jeediyaa wasiirka amniga gudaha ayuu dastuurka sheegayaa sidoo kale xildhibaan mahadsanaad ayaa soo qaatay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuuna yiri sida ku cad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida qodobka 1-20aad 2-20aad 3-20aad iyo 4-20aad sharci la labo ee soo baxay 1963 waxaa sargaal darajo ka qaadis ciidan shaqo ka joojin ama laalida darajada lagu samayn karaa marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku caddayso dembi xukunna ku dhaco ayuu yiri ma ahan markii ugu horreysay 8 September 2018 ayaa warqad uu ku saxiixay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa darajadii ciidan looga xayuubiyay General Cabdallah Cabdallah oo horey u soo noqday taliye ku xigeenkii hay'adda NISA warqadaasi oo isla xilligaasi dhaqan gashay ayaa Cabdallah Cabdallah gabi ahaanba waxaa looga saaray xubinnimadiisii hay'adda nabad sugidda NISA dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo oo saxiixay muddadii 2 sano ee baarlamaanka ku dhawaaqeen madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa xalay saxiixay sharcigii gaarka ahaa ee jihaynta doorashooyinka ee heer federaal oo baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ansixiyay 2 sano loogu daray farmaajo
isniintii toddobaadkani markii ay xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen xeerka jihaynta doorashooyinka ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo, waxaana uu uga digay beesha caalamka inay faragelin ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya. Farmaajo asiga ayaa labada sano ka dalbaday baarlamaanka, asiga ayaana saxiixday. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. War culus midowga Yurub muddo kororsiga Farmaajo wuxuu qatar weyn ku yahay xasiloonida Soomaaliya iyo dariska. Digniin culus ayay soo direen waana diideen muddo kordhintii loo sameeyey Farmaajo. Xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Midowga Yurub ayaa si kulul uga hor yimid muddo kordhintii aqalka hoose ee baarlamaanku ku dhaqaaqay, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo haddii lagu socdo ay qaadi doonto tallaabooyin. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u codeeyey in loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo dowladda federaalka. Laba sano kadib ismariwaagii ku yimid geeddi socodkii doorashooyinka oo ay ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyntii 8 Febraayo 2020, tallaabadani waxay wiiqaysaa dadaal dheer oo ay taageereen AU iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya iyada oo loo marayo is afgarad, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay midowga Yurub. Madaxa midowga Yurub ee amniga iyo siyaasadda Joseph ayaa qoraal uu soo saaray ku cadeeyay in beesha caalamka oo ay ku jiraan midowga Yurub ay si isdaba joog ahi oo cad u muujiyeen inaan sinnaba u aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo dowladda ama mid uun ama habraac kasta oo la mid ahi oo la xiriirta doorashooyinka iyadoo aan la helin heshiiskii dhinacyada heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar. Midowga Yurub wuxuu rumaysan yahay in ansixinta iyo saxiix qaraarkan ay kala qaybin doonto Soomaaliya, sababina doonto dib u dhacyo dheeri ah ayna qatar weyn ku tahay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dariska, ayaa lagu yiri qoraalka midowga Yurub ka soo baxay. Muddo kordhinta ayuu cadeeyey midowga Yurub in xaqiiqdii aysan u adeegin danaha dadka Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah loogu laabto wada hadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka iyadoo aan dib loo dhigin laguna salaynayo heshiiskii 17 Sebtembar. Digniinta midowga Yurub ayaa lagu soo gabagabeeyey. Haddii taa la waayo, midowga Yurub wuxuu ka fiirsan doonaa tallaabooyin dheeri ahi oo adag. Farmaajo ayaa intaasi wadna qabad ku noqotay, hase ahaatee lama oga tallaabada ay qaadi doonaan mar haddii ay gaashaanka u duruuraan filla Soomaaliya. Dhinaca kale, baarlamaanka Mareykanka mudanayaal ku baaqay in dib loo eego xiriirka Soomaaliya iyo cunaqabateyn la saaro. Laba mudane oo ka tirsan aqalka Kongareska Mareykanka ayaa ku baaqay in dowladda Mareykanku ay dib u eegis ku sameyso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tixgeliso in cunaqabateyn lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hannaanka dimuqraadiyadda sida lagu sheegay war-saxaafadeedka soo baxay. Xildhibaanada kala ah George iyo Michael oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Kongareska guddiga arrimaha dibadda ayaa soo saaray war-saxaafadeedkani. Waxay yiraahdeen, waxaan aad ugu walaacsannahay warka ku saabsan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan sharciga muddo laba sano ahi u kordhiyeen madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayay ku sheegeen qoraalkooda. Ficilkani waxa uu tirtirayaa hannaanka federaalka, waxaana uu boqon goynayaa raadintii dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayay intaasi ku dareen. Waxay sheegay in haddii muddo kordhintaasi ay sii socoto, in dowladda Mareykanka ay dib u qiimeynayso taageerada iyo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, lana tixgeliyo in cunaqabateynta lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah hannaanka dimuqraadiyadda. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dib u soo nooleyso wada xaajoodkii si qalalaasaha loo xaliyo dibna loogu laabto hannaankii doorashada ama heshiiskii 17 Sebtembar 2020 la gaaray. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya uu muddo laba sano ahay u kordhiyey dowladda federaalka, taasi oo ay ka soo horjeesteen mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Mar haddii Mareykanka iyo midowga Yurub u soo hanjabeen dowladda federaalka Soomaaliya, filla Soomaaliya dhagaha miyay furaysan doontaa oo ma iska sii socon doontaa? Lacagaha ugu badan ee la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa bixiya qaramada midoobay iyo midowga Yurub, hase ahaatee ciidamada filla Soomaaliya waardiyeeya waxaa bixiya qaramada midoobay. Weli wax war ahi lagama haya qaramada midoobay go'aankeeda ama James Swam. Si kastaba ha ahaatee, warkii ka soo baxa James Swam wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa. Ramadaan wanaagsan.
dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaatada dalka.